السلام عليكم وعلى ليال وانا سلامي ملك ساجوكتين مانتا فيديو غاني سوردقية وفيديو افتاركا افتور كان ديارينا يو راشن بالاسوي بنايا عمتنا وان كاريننا سوردو وادو داو شوعان نيرتو سيا اشرح جديد نسيبي سو كنيسه وركسين مبارك باكو قران كان رمضان سو رمضان مبارك سدا ميس كو اودي كرتا اما غدار كا ستوري كرتا انا وحو مليا كني وا روز جولد جولد ذهبي نوي هيين لكن سيلفر ما هين سو وحو ما انت سبراي كرانيو ام غانا سبراي ذم سو رمضان مبارك كني با سوف قرح بن بو صباحي very affordable na badan ka waqali $100 waxa ma arkay laakin kan wuxuu aha midkiiba xumaraya $25 ega kuwan waan suubi so kan is lamba ku qoran miiska ku deyn karta kana waa another wreath for Eid Mubarak of flower iyo wax kasta ka suri doono kana Eid ba ku qoran so a seasonal decoration so Eid inshallah sawa u dhig karta Eid Mubarak But yeah, no, like, very nice. Link on this or dig it off. Station $11 by the sea. Happy D. Link on this or dig it. Wahoo and Tukan Toronto. Kuyala, like in online shipping will lean in or what free shipping now. So, yeah. So, how can we have a career head bank? Yeah. Channel kaga wani soo dhigi description box asta video ga sana u bixi bangi han macaan soo qurux badan buu soo baxay soo eega xagan kalena waxaan dhameeyay hada intan kariyo kaka oo oven kan ku kariyay oo saliid aan ku karin marka waa Soomaali beenye beeradan dadna waxa raadaan de ana ku kaka baan ku naqaana walaa qof kasta magac buu leeyahay baranako anigu horta naftigeega kaka baan u yaqaanaa soo saasma oven ku galiya markasta badanka markay tahay waxaan isku qasbaa intaan saliida ka yareeyo cuntada soo adan ku karin karo an oven ka ama adan ku karin karo an air fryer ka waan isku qasbaa soo waxaan imika bisu xamarinaya om butter baan dusha marinaya golden baan doonay to see noqdo because in baan sankor ku shubi doonaa balaakiin maashaallah si qurux badan igu soo baxay waa kaa sawirka sin sankor baan kuwa ku shubay badanka ma sameeyo sidan rabadaanka healthy baan ku isku qasba laakiin rabadaankeedu maalin baan kariyaa bangi iyo kaka iyo samuse iyo maxay so waxaan sidan baan wixii video ga the full video channel kay ku jira Austin waan isoo dhigay waa igi kartin inshaallah basu qurux badan bay soo baxay mashaallah imi kana bas wanted to say wallahi waxaan ku kariyena fixiso yeast baan ku kariye so aad u qurux badan bay soo baxay mashaallah so wakas imika labadan markaan dhameeyay aan suuqan u yar baxaya alaba soo iibsan doona inshaallah grocery haul bani samenaya markasta waxa jecshay intan inta subaxan suubsido so maanta waxaan suubsi suuq oo maanta gee kani baan u baxay kombucha wuxuu fiican yahay gut flora adaa jecshay waxa gas ka loodan u fiican yahay kana waxaan u jecel yahay waa 1 gram of carbs baan u malaya ama sugar ha waa fermented drink marka wuxuu fiican yahay gut flora ga moyan saaf somali ndi ku fahamsiin lahaa but wasta yaawurka bacteria fiican baa ku jira and caloshaadu fiican yahay so kana u ka sii fiican yahay yaawurka so kani baan u baxay saddexdaadan waxaan oran dhammaan suubiye kani baan u suubiye inankayga yar so imika wuxuu cunaa boorash boorashkii kale waan ku tijaabiyey oo igu diiday so kani baan u suubiye oo kii ciyaalka waa boorash wax kale kuma jiro so this is very good laba avocado waan isaga usoo iibiyey mousse raadahan waxaan soo iibiyey waan itusi doonaa waa mask wajiga marsho baan ku sameeyaa waan itusi doonaa inshaallah kana waan soo iibiyey because waxaan doonaa intaan u fixiyo gacmaha ku cuno apparently way jecel yihiin ciyaalku so kana waan ku tijaabin doonaa
buskudkan waan soo iibiyey kolleyba maaha very good laakiin uu jecel yahay kolkoleymanka marka cuntada u diyaarinayo inpatient buu noqdaa wuu ooyaa so wax yar instagram musiyaan u baahan yahay so kani waan soo iibiyey basto briis bacdan yar baan soo iibinay because briis maba cunno afadan bio peria water and yeah so maanta waxaan ku qadaynanaa steak steaki sidii dee soomaalida loo googooyey ton badan steakiga nusan baan waxay waa very easy iyo and long green beans so very easy waana tusi doonaa mar horena waan soo dhigay but this is very good oh my god macaan waana easy na fakas sabaan iskulaaqay badanka dhan haleelo glaserkan ku xireen habeenka san iskulaaqay glaserkan ku xireen udgoonka imika bas waxa ka maqan kamsaro in yaro kamsaran ku laaqay bas khalas waan shiilana sabas wakas steakiga waan dhameeyey imika waxaa meelayaa vegetablekeyga long green beans aad iyo aad baan jecel yahay nafaqadana way fiican tahay soo saa baan u meeray dherigaan ku karinayay steakaan ku dhex ridi doonaa waan iloobin tani duubo suduuq subaxa markii aan dhameeyey waan daalsanaa maanta waxaan kariyay bangiyo kaakacyo cuntoyo suuq baan tagay wakas insha allah waxaan rajeynayaa videoga intina caajabisay like subscribe kayga iloobina insha allah waa noo beri toobanaa مع السلامة